warar kala duwan ayaa ka soo baxay dil ay saaka kooxaha maleeshiyaad ah ka geysteen deegaanada Miircad oo hoostaga magaalada Dhuusa Mareebe caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug maleeshiyaada hubaysan oo goobta ka baxsaday ayaa toogasho ku dilay nin shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi wararka ayaa sheegay in dalkaasi uu salka ku hayo dilal la xiriira aanoyin qabiil oo ka taagan agagaarka magaalada Dhuusa Mareebe xarunta gobolka Galguduud sidoo kale dilkani ayaa daba socda dagaal beeleed shalay ka dhacay deegaanka qalanqale oo ka tirsan gobolkaasi kaasi oo lagu dilay ilaa 5 ruux halka ay ku dhaawacmeen 15 kale oo isugu jira dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamayay xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan iyadoona dhaqdhaqaaqyo iska horjeeda maleeshiyaadka labada dhinac ay ka wadaan halkaasi weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dilka saaka ka dhacay deegaanka Miircad balse waxaa socda dadaallo lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan deegaanadaasi oo ay wadaan odayaal dhaqameedyo Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud wararka telefishinka caalamiga Star TV